Assalamu alaikum wa in salaamay dhammaan dadka halkan ku jiro. Ma lagu jiraa horta marka hore? War ma joogtaan? Soo galaya assalaamu calaykum wa in salaam dhammaantii dadka halkan ku jiraan. Mar kale waxaan rabaa inaan galo live 30 sekin aanan ka badnayn, kaasoo ku saabsan inaan u tacsiyadeeyo dhammaan dadkii ku waxyeeloobay maxaa lahay sheekh qarxii x control afku yeeshalay dadkii ku dhintay. Waxaan leenahay dhammaanteen ilaahay ha u naxariisto qofkii qofka ka dhintay, ilaahay ha ka sabarsiiyo maamadii wiilkeeda ku dhintay, ilaahay ha ka sabarsiiyo, ilaahayna caloosheeda u qaboojiyo, gabadhii ninkeeda ugu geeriyooda ilaahay iyadana sidoo kale asaayada ha u fududeeyo, calooshadan ilaahay ha u xiro oo ilaahay sabar iyo iimaan ha ka siiyo gabadhii walaalkeed ku dhintay, wiilka walaalkiis ku dhintay, annagoo dhammaan bay naga wada baxeen oo naga dhinteen. Saa darteed waxaan rabaa inaan tacsiyo tiiraanyo leh halkan uga diro dhammaan dadkii dadku ka geeriyoodeen, dadkii qaraabadii iyo maxaa la eheladii saaxiibadii walaaladii dadkii ka wada dhaawacmeen. Waxaan rabaa inaan dhaawacana dhaho ilaahay caafimaad degdeg ah usoo dejiyo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan dhallinyarada aan ama isku ejka nahay ama maxaa la ii sheeg maanta markii dib yimaado waxaa la yidhi dhawaqi meel beeshay. Marka waxaan dhammaan rabaa inaan maxaa la ii sheeg ku dhiirigeliyo dhallinyarada ku sugan magaalada Muqdisho inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo walaalahood oo ku saabsan in la caawiyo, oo maxaa la ii sheeg inaanu qofna waxba ka dayrinin. For example, xitaa qofkii awoodo $10 ugu yar inuu ku deeqo oo walaalihiis wax ka caawiyo, oo walaalihiis maxaa la ii sheegeen sadaqadaasi ay u noqoto mid maxaa la ii sheeg beri isaga anfacda. Aan haddaan annaga dhallinyaro nahay maanta qofkii kayd heesta, qofkii maxaa la ii sheeg shaqaysta, qofkii maanta lacag soo gasho haba ugu yaraatee haddii doonto, sadaqada yaraanna ma gasho, weynaanna ma gasho. Saa darteed inaan sameyno dhammaanteen, inaan wax sadaqaysano oo wax baxsano oo maanta waxa maxaa la ii sheeg sidee doonaan nagu soo galaa, laakiin qof aan haysanin qof u dhiban markaas siiso waxaad heli doontaa ajirkaas iyo mid ka wanaagsan, iyo inaanan la sameynin wax ku saabsan kaamirad oo dadka kaamirada isticmaala. Haddaana markaas shirkado ama dad waaweyn ama madax ahayn inay dhallinyarada yaryar iska ilaaliyaan inay sadaqadooda ay baxsanaa inay video kasoo duwaan ama picture ka qaadaan. Taas waa aniga taladeeda. Marka waxaan dhammaantiin idinku boorinaya oo dhammaantiin idinku dhiirigelinaya oo dhammaantiin aan maxaa la ii sheeg maadaama aan dhallinyaro nahay oo maanta maxaa lahaa fanaan halkaas iska dhig, waxaa waaye wiil dhallinyaro ah oo maanta maxaa la ii sheeg codkiisu meel dheer gaaraya, maadaama ah waxaa idinku dhiirigelina oo idin faraya inaan maxaa la ii sheeg walaalaheen aan dhammaanteen especially dhallinyarada faraha badan ee joogto magaalada Muqdisho ee maanta maxaa la ii sheeg qaarkood wax badan shaqaysto, qaarkood keedad u yaalaan, waxaan dhammaanteen idinka codsanaya inaan inti isabaabulno si degdega aan gargaar aada iyo aada iyo aada u weyn aan gaarsiino walaalaheen inta aan awoodno. Waa mahadsantihiin dhammaanteen. Wax kale ujeed kale uma soo gelin halkan, waxaan usoo galay dhammaan tacsiyadaas in dadkaas inaan u duceyno iyo inaan intaas maxaa lahaa ii sheeg isku sheegno, maadaama codkayga meel dheer gaaraya intaanu dada idaawanayso maanta ay maxaa lahaa ii sheeg ay maqli karto ama arki karto. Waxaan isdhahay bal codkaaga qaybta wanaagsan ku gaarsii dadka muslimka ah. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Allah idin sharfo, igraali ahaado. Waqti kale yaan ka dhigan doonaa waxsan inaan u tacsiyadeeyo dhammaan dadkii ku waxyeeloobay maxaa lahay sheekh qarxii x control afku yeeshalay
dadkii ku dhintay waxaan leenahay dhammaanteen ilaahay ha u naxariisto qofkii qofka ka dhintay ilaahay ha ka sabarsiiyo maamadii wiilkeeda ku dhintay ilaahay ha ka sabarsiiyo ilaahayna caloosheeda u qaboojiyo gabadhii ninkeeda ugu geeriyooday ilaahay iyadana sidoo kale asaayada ha u fududeeyo calooshadan ilaahay ha u xiro oo ilaahay sabar iyo iimaan ha ka siiyo gabadhii walaalkeed ku dhintay wiilkii walaalkiis ku dhintay annagoo dhammaan bay naga wada baxeen oo naga dhinteen saa darteed waxaan rabaa inaan tacsiiyo tiraanya leh halkan uga diro dhammaan dadkii ka geeriyoodeen dadkii qaraabadii iyo maxaa la eheladii saaxiibadii walaaladii dadkii ka wada dhaawacmeen waxaan rabaa inaan dhaawacana dhaho ilaahay caafimaad degdeg ah usoo dejiyo intaas kadib waxaan rabaa inaan dhallinyarada aan ama isku ejka nahay ama maxaa la ii sheeg maanta markii dib yimaado waxaa la yidhi dhawaqi meel beeshay marka waxaan dhammaan rabaa inaan maxaa la ii sheeg ku dhiirigeliyo dhallinyarada ku sugan magaalada muqdisho inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo walaalahood oo ku saabsan in la caawiyo oo maxaa la ii sheeg inaanu qofna waxba ka dheerinin for example xitaa qofkii awoodo $10 ugu yar inuu ku deeqo oo walaalihiis wax ka caawiyo oo walaalihiis maxaa la ii sheegeen sadaqadaasi ay u noqoto mid maxaa la ii sheeg beri isaga anfacda aan haddaan annaga dhallinyaranahay maanta qofkii kayd heesta qofkii maxaa la ii sheeg shaqaysta qofkii maanta lacag soo gasho haba ugu yaraatee haddii doonto sadaqada yaraanna ma gasho weynaanna ma gasho saa darteed inaan sameyno dhammaanteen inaan wax sadaqaysano oo wax baxsano oo maanta wax maxaa la ii sheeg sidee doonaan nagu soo galaa laakiin qof aan haysanin qof u dhiban markaas siiso waxaad heli doontaa ajirkaas iyo mid ka wanaagsan iyo inaanan la sameynin wax ku saabsan kaamirad oo dadka kaamirada isticmaala haddaana markaas shirkada ama dad waaweyn ama madax ahayn inay dhallinyarada yaryar iska ilaaliyaan inay sadaqadooda ee baxsanaa inay video kasoo duwaan ama picture ka qaadaan taas waa aniga taladeeda marka waxaan dhammaantiin idinku boorinayaa oo dhammaantiin idinku dhiirigelinaya oo dhammaantiin aan maxaa la ii sheeg maadaama aan dhallinyaranahay oo maanta maxaa lahaa fanaan halkaas iska dhig waxaa waaye wiil dhallinyaro ah oo maanta maxaa la ii sheeg codkiisa meel dheer gaaraya maadaama aan waxaa idinku dhiirigelinaya oo idin farayaa inaan maxaa la ii sheeg walaalaheen aan dhammaanteen especially dhallinyarada faraha badan ee joogto magaalada muqdisho ee maanta maxaa la ii sheeg qaarkood wax badan shaqaysto qaarkood keedad u yaalaan waxaan dhammaanteen idinka codsanaya inaan inti is abaabulno si deg dega aan gargaar aada iyo aada iyo aada u weyn aan gaarsiino walaalaheen inta aan awoodno waa mahadsantihiin dhammaanteen wax kale ujirjeed kale uma soo gelin halkan waxaan usoo galay dhammaan tacsiyadaas in dadkaas inaan u duceyno iyo inaan intaas maxaa lahaa ii sheeg isku sheegno maadaama codkayga meel dheer gaaraya intaanu dada idaawanayso maanta ay maxaa lahaa ii sheeg ay maqli karto ama arki karto waxaan isdhahay bal codkaaga qaybta wanaagsan ku gaarsii waa inaan galo life 30 second aanan ka badnayn kaasoo ku saabsan inaan u tacsiyadeeyo dhammaan dadkii ku waxyeeloobay maxaa lahay sheeg qarxii x control afgo yeeshalay dadkii ku dhintay waxaan leenahay dhammaanteen ilaahay ha u naxariisto qofkii qofka ka dhintay ilaahay ha ka sabarsiiyo maamadii wiilkeeda ku dhintay ilaahay ha ka sabarsiiyo ilaahayna caloosheeda u qaboojiyo gabadhii ninkeeda ugu geeriyooday ilaahay iyadana sidoo kale asaayada ha u fududeeyo calooshadan ilaahay ha u xiro oo ilaahay sabar iyo iimaan ha ka siiyo gabadhii walaalkeed ku dhintay wiilkii walaalkiis ku dhintay annagoo dhammaan bay naga wada baxeen oo naga dhinteen saa darteed waxaan rabaa inaan tacsiiyo tiraanya leh halkan uga diro dhammaan dadkii ka geeriyoodeen dadkii qaraabadii iyo maxaa la eheladii saaxiibadii walaaladii dadkii ka wada dhaawacmeen waxaan rabaa inaan dhaawacana dhaho ilaahay caafimaad degdeg ah usoo dejiyo intaas kadib waxaan rabaa inaan dhallinyarada aan ama isku ejka nahay ama maxaa la ii sheeg maanta markii dib yimaado waxaa la yidhi dhawaqi meel beeshay marka waxaan dhammaan rabaa inaan maxaa la ii sheeg ku dhiirigeliyo dhallinyarada ku sugan magaalada muqdisho inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo walaalahood oo ku saabsan in la caawiyo oo maxaa la ii sheeg inaanu qofna waxba ka dheerinin for example xitaa qofkii awoodo $10 ugu yar inuu ku deeqo oo walaalihiis wax ka caawiyo oo walaalihiis maxaa la ii sheegeen
sadaqadaasi ay u noqoto mid maxaa la ii sheeg beri isaga anfacda. Aan haddaan anaga dhalinyaranahay maanta qofkii kayd heystaa, qofkii maxaa la ii sheeg shaqaysta, qofkii maanta lacag soo gasho, haba ugu yaraatee haddii doonto sadaqada yaraanna ma gasho, weynaanna ma gasho. Saa darteed inaan sameyno dhammaanteen, wax sadaqaysano oo wax baxsano oo maanta waxa maxaa la ii sheeg sidee doonan nagu soo galaa, laakiin qof aan haysani qof u dhiban markaas siiso, waxaad heli doontaa ajirkaas iyo mid ka wanaagsan, iyo inaana la sameynin wax ku saabsan kaamirad oo dadka kaamirada isticmaala. Haddaana markaas shirkada ama dad waaweyn ama madax ahayn, inay dhalinyarada yaryar iska ilaaliyaan inay sadaqadooda ay baxsanaa inay video kasoo duwaan ama picture ka qaadaan. Taas waa aniga taladeeda. Marka waxaan dhammaantiin idinku boorinayaa oo dhammaantiin idinku dhiirigelinayaa oo dhammaantiin aan maxaa la ii sheeg maadaama aan dhalinyaranahay oo maanta maxaa lahaa fanaan, halkaas iska dhig. Waxaa waaye wiil dhalinyaro ah oo maanta maxaa la ii sheeg codkiisu meel dheer gaaray, maadaama ah waxaa idinku dhiirigelinaa oo idin farayaa inaan maxaa la ii sheeg walaalaheen aan dhammaanteen especially dhalinyarada faraha badan ee joogto magaalada Muqdisho, ee maanta maxaa la ii sheeg qaarkood wax badan shaqaysto, qaarkood keedad u yaalaan, waxaan dhammaanteen idinka codsanaya inaan intiis abaabulno si degdega aan gargaar aad iyo aad iyo aad u weyn aan gaarsiino walaalaheen inta aan awoodno. Waa mahadsantihiin dhammaanteen. Wax kale ujeed kale uma soo gelin halkan, waxaan usoo galay dhammaan tacsiyadaas in dadkaas inaan u duceyno iyo inaan intaas maxaa la ii sheeg isku sheegno, maadaama codkayga meel dheer gaaraya inta aanu dada idaawanayso maanta ay maxaa la ii sheeg ay maqli karto ama arki karto. Waxaan isdhahay bal codkaaga qaybta wanaagsan ku gaarsii dadka muslimka ah. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Allah idin sharfo, igraali ahaado. Waqti kale yaan ka dhigan doona. Asalaamu calaykum. Waa idin salaami dhammaantii dadka halkan ku jiraan. Mar kale waxaan rabaa inaan galo live 30 sekund aanan ka badnayn, kaasoo ku saabsan inaan u tacsiyadeeyo dhammaan dadkii ku waxyeeloobay maxaa la ii sheeg qaraxii X control afku yeeshalay dadkii ku dhintay. Waxaan leenahay dhammaanteen Ilaahay ha u naxariisto qofkii qofka ka dhintay, Ilaahay ha ka sabarsiiyo maamadii wiilkeeda ku dhintay, Ilaahay ha ka sabarsiiyo, Ilaahayna caloosheeda u qaboojiyo, gabadhii ninkeeda ugu geeriyooday, Ilaahay iyadana sidoo kale asaayada ha u fududay, calooshadan Ilaahay ha u xiro, oo Ilaahay sabar iyo iimaan ha ka sii gabadhii walaalkeed ku dhintay, wiilka walaalkiis ku dhintay, annagoo dhammaan bay naga wada baxeen oo naga dhinteen. Saa darteed waxaan rabaa inaan tacsiyo tiraanya leh halkan uga diro dhammaan dadka ka geeriyoodeen, dadkii qaraabadii iyo maxaa la eheladii saaxiibadii walaaladii dadkii ka wada dhaawacmeen. Waxaan rabaa inaan dhaawacana dhaho Ilaahay caafimaad degdeg ah usoo dejiyo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan dhalinyarada aan ama isku ejka nahay ama maxaa la ii sheeg maanta markii dib yimaado waxaa la yidhi dhawaqi meel beeshay. Marka waxaan dhammaan rabaa inaan maxaa la ii sheeg ku dhiirigeliyo dhalinyarada ku sugan magaalada Muqdisho inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo walaalahood oo ku saabsan in la caawiyo, oo maxaa la ii sheeg inaanu qofna waxba ka dheerinin. For example, xitaa qofkii awoodo $10 ugu yar inuu ku deeqo oo walaalihiis wax ka caawiyo, oo walaalihiis maxaa la ii sheegeen sadaqadaasi ay u noqoto mid maxaa la ii sheeg beri isaga anfacda. Aan haddaan anaga dhalinyaranahay maanta qofkii kayd heystaa, qofkii maxaa la ii sheeg shaqaysta, qofkii maanta lacag soo gasho, haba ugu yaraatee haddii doonto sadaqada yaraanna ma gasho, weynaanna ma gasho. Saa darteed inaan sameyno dhammaanteen inaan wax sadaqaysano oo wax baxsano oo maanta waxa maxaa la ii sheeg sidee doonan nagu soo galaa, laakiin qof aan haysani qof u dhiban markaas siiso, waxaad heli doontaa ajirkaas iyo mid ka wanaagsan, iyo inaana la sameynin wax ku saabsan kaamirad oo dadka kaamirada isticmaala. Haddaana markaas shirkada ama dad waaweyn ama madax ahayn, inay dhalinyarada yaryar iska ilaaliyaan inay sadaqadooda ay baxsanaa inay video kasoo duwaan ama picture ka qaadaan. Taas waa aniga taladeeda. Marka waxaan dhammaantiin idinku boorinayaa oo dhammaantiin idinku dhiirigelinayaa oo dhammaantiin aan maxaa la ii sheeg maadaama aan dhalinyaranahay oo maanta maxaa lahaa fanaan, halkaas iska dhig. Waxaa waaye wiil dhalinyaro ah oo maanta maxaa la ii sheeg codkiisu meel dheer gaaray, maadaama ah waxaa idinku dhiirigelinaa oo idin farayaa
ina maxaa la ii sheeg walaalaheen aan dhammaanteen especially dhallinyarada faraha badan ee joogto magaalada Muqdisho ee maanta maxaa la ii sheeg qaarkood wax badan shaqaysto qaarkood keedad u yaalaan waxaan dhammaanteen idinka codsanaya inaan inti isabaabulno si degdeg aan gargaar aad iyo aad iyo aad u weyn aan gaarsiino walaalaheen inta aan awoodno waa mahadsantihi dhammaanteen wax kale ujeed kale uma soo gelin halkan waxaan usoo galay dhammaan tacsiyadaas in dadkaas inaan u duceyno iyo inaan intaas maxaa ladhahaa ii sheeg isku sheegno maadaama codkayga meel dheer gaaraya intaanu dada idaawanayso maanta ay maxaa ladhahaa ii sheeg ay maqli karto ama arki karto waxaan isdhahay bal codkaaga qaybta wanaagsan ku gaarsii dadka muslimka ah dhammaantii waa mahadsantihiin allah idin sharfo igraali ahaado waqti kale yaan ka dhigan doonaa wixii hadal ah laakiin hadda halka ulajeedka aan usoo galay waa intaasi ahayd aada iyo aad u mahadsantihiin I love you so much all ilaahay ha caafiyo dhammaan dadka xanuunsan ilaahay ha u naxariista qof kastoo dhintayna